له دولته مانتا محمد عبد الله فرماجو يا خير الحال كرسه الى مانتي بدورتي الى مالك مانتا وحا اي وير شروبته او قاول او دين اول بكهيا او الى حد اي كهيا قرن السومالي طيارة لغا شكين هو شروبته دقال كان قال هو شروبته كعون قرطين هو شروبته كبروباغاندا هو شروبته وحلا ياب له oo taaruf weyn oo sheegaysa dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayay Soomaaliya soo dhaqtiisa ma ama afartiisa oo dhawaa u dambeeyay dagaal uu dambeeyay ku jirtay waan ay wada digtay aqliga toosan ee Soomaalidu maanta meel jirto waxa baantay inay qor yar inta tarreen ka dhigto laakiin waxa arkaya dawladda maanta xal ka dhisan ee baydhabo wareysa dadka ku waayaysa ee kismaayo oo samaysanaysa ee butna dirba dirba ay kaga baxsatay ee Soomaaliya dagaalka ku haysa ee iyada uu ilaalinayo ciidamada qaranka dowladda ay ilaalinayaan ee qaranka dowladda dagaalamaysa garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka noqonso laakiin Ilaahay waxa uu ku jiraa in Ilaahay fidmadeedu kala dhigo inagu noqono diyaar garoobayna waxa ay dhibaatooyin hore yimaadaan dhinac walba inuu iska daafaco laba hadal isma qabanaya waxa soo baxay oo dowladda xamar ee farmaajo ay khayr ka yareen inay ilaalaan Soomaaliland xadka Ingiriiska iyo talyaani u dhigteen ee xuduudda isticmaalka afurada laga tagay aqbali mayno ee waxaanu sameynaynaa xadbeereed horta beel gudaha hadda hadii xad weysta dhisme ka dhisa ma jirto oo taa taariikhdeena tustay waxa lagu filan tusaale farmaajo oo ku soo dagaal gelinayay Cabdiweli oo ka horreeyay in kala mikala doontay waa in la sameeyo xuduudbeereed xuduudreebada waxa la yaabanaa xuduudbeereed oo doonaya isaguna baraadir buu xukumaa labaas isba qabtaan waa talabaad had beerad buu doonayaa oo dad ku laayay oo ugu soo weeraray oo dad Soomaaliyeed u baahan dhaawacyo dhimasho uu ku karay oo Cabdiweli ka aqbalay waxa la yaab leh markii isaga la dooranayay waxa la tartamay oo raggii maasha ugu aqoon badnaa ugu cadaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Samatar markuu doorashadii xor farmaajada gaaray waxa loo oran dalkaaga tan oo ku dhaco waxaan u ahaa ninka tuuliga u badan galiya Soomaali weyn Axmed Ismaaciil Samatar uu yiri loo yiri waxa wax yaala Ismaaciil Babaaba ka horeeyay 10 sano oo ahaa wasiirka khariijiga uu yiri loo yiri loo wax meesha yaala ninka ninka xamar ugu yimid saa u diray yaala Soomaaliland oo wada yaala waan hargeysa burciye booradii la saacan soo gaala waa arin la yaab leh taa waxa ka dambeysay shirki doorashada lagu galayay garowey waxa isu soo sharaxay ragga Soomaali oo dhan ugu aqoon weyn ka mid ah Soomaalilandna hormoodkeeda iyo aqoonteeda ayaa ugu horreeyay nasiib darro haddii ay tahay xuduudbeer baan samaysanayaa dee ninka Soomaaliland ka yimid ilaa saacado ka yimid wuxuu ahaa tartanka qayb wax laga siiyo laakiin ma ahayn ilaa Soomaali waa tahay Soomaaliland ma tahay Soomaaliland ku noqo dee ma ahayn labada saan ugu filan caqliyada taalo koonfur Soomaaliland oo la yiraahdo in kala fudurbaar ah waa lamada lahaa dad baad kaga dhawaajiyaan idaacadaha oo aan wari wixii ku dhacay Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif iyo Cali Ciise aan arag waxa ay ku hadlaan waxa uu sheegayaa Soomaalidu waa wadaayay markhaatiyadu waa maxay Daahir Riyale ayaa kaga guuleystay doorasho gacmeed oo warmaan wafowta Sinaayo oo ahaa hoggaamiyaha sano oo lagu qaabilo 8 sano ku xukumay markhaatiyada Soomaalidu la wada leeyahay waxa ah xaglad toosiyey ayaa la tartamay in kala yiraahdo ee Sayidici oo ku sigay oo dirig dad uu kaga baxsaday inuu ka reeyo ma aha Soomaaliland Soomaaliland ee la wada leeyahay oo loo sibay oo nuur loo diisa ka dhigtay weeye xar waxa aan leenahay idinkiina dabba isku shideysa adduunkiina waa dabba ku shidee annagina dagaal baan ugu haysaa caqli kaaga dhaama halala yimaado anagu nabad iyo hal la ismiso iyo dhibaatooyinka hala baxaan la taagana laakiin xadka Soomaalida difaacina diskoorkaana furaya dadka iyagaana furaya cidna ka aqbalbayno xadkii Soomaalilaada Soomaaliya Soomaalilaad u dhexeeyey waa kusoo duureyna taa intaasaa kaga harayaa waxaa ku noqonayaa qodobka ah dowladdeena doorashada hadda lagu aadiyay inay inoo qabsato December sanadkan walaalayaal haddii aynaan doorashooyinka dimuqraadiga ah gelin
هدينا قلياشين وقت الورد دوراني هداني قلياش دورشان وقام تردو إلى حوالي تردو الولاد يكون أسنته عري عم يكون أسنته ما أنت لبضى القولين قلت له إيو بارلمانك يدولوها وصف ضبان بوشرها تتبضب بعد دولين سوقران ويبدلان دولك بدل الفريق حق بيليه وين حق وصينا حزبين القرن كوحا واتب كرة إنه حليان وحين لباطاء إيجا خسائية إيجا ورشد كبير ديار بارو قناه دولت كستا إيران بحل نبضى أدوانه وحين مساحك قارنا حزبين القرن كحضارنا هاي مركا أي نصيرنا مضنانتا إنه دورش أي نوقف صوته هذين المضنانتا سينا مورا يرون إحلينا تايغان وقال مينو دورشد هذين دورشد قاري وينو وبرلمان كيرو شاين توفرده وقوتين وصد وفرده ومدح ويرون تدورا فرده walaalayn waas ka horbaayna qalka saara ku ismaayo waxaan leeyahay waxyaalaha yar yar ee doorashooyinka hor yaala waa dhamayn kara waana inuu dhamayn jiray ay soo dhawaad waan dhamayno oo hal laga bool hal eego doorashada ee yaala eego wax yar ee hor yaala taanta doorashada ka yidhi dowlad ahaan ma diyaar baanoonahay xisb ahaan ma diyaar baanoonahay in la wada hadlo in la isu tanaasulo in doorashada waqtigeeda uu qabto oo mar labaad dib loo dhigo golaha guurtida aynu raadinno xeerka lagu doran lahaa golaha guurtida xil baa saaran waa madaweyn 87 iyo 88 halkii laga bilaabay wari qaar dhalbay noqotay iyo dimuqraadi baa maharada isma qabtaan haday odayaashi xilka ahaayeen oo abaalkoodi la wanaajiyay odayaashi barigi ilaa waqtigaas oo halgamaayay haday odayaashi dhamaadeen dee wiilashoodu odaymaha waanu ma yeeyaan badankoodu dhal ku yimid taasina dimuqraadiyada qoomaysa waxaan u baahanahay inaan sameyno halkii doorashada lagu sameyn lahaa aynaanu sameyn lahayn midna waa ku dhacay aniga iyo inta kale ee markaan ku bixin baahaysa xilka haysaba anuu garan maayo xilka rag ee waa lagu dhigay waa la isku dhajiray oo ku dheelanay waxa qabaya aniga xilka waxaan arka meel ku qoodada oo hal u dhaafay anigu si raad ah ma la arkay dadan bala ma kale waxa ka dhigay saabtay waxaan leeyahay dadka xilka doorashada ku raagaan garan maayo waxay ka helaan iyo waxay ku ogaan waxa wanaagsan in shantii saro iyo waqtiga la soo qabtay xilkeeda ay ugu rajin taa waa ku adkaynaya waayo ciidanka furadka ku dhimanaya iyo ardayga ay soo dadaalaya rajadoodu way xumaanaysaa hadii aan la helin doorasho iyo madax gobol doktor wuu kala soo yahay taana intaas aan ka hayo waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliland isbeddelka ka socday geeska Afrika qof waliba isbeddelka dantiisu ka eegaya Soomaalida dadteedu ka yeesay Soomaalida isbeddelka wixii u dana ayin bay fadhaa qaysaa cidii ay wada iskaasho karaan wala kaashanaysa cidii iskaasho kar waayna amaan bay seenaysa waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaalidu maanta meel jirto oo inta dagaal baa ka socda Itoobiya waxaan u rajaynayaa in isbeddelka socda uu noqdo mid horumar iyo nabad ka gaadho Ilaahay ka u fududeeyo isbeddeladu waa hawl badan yihiin dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxaan ku rajaynayaa maanta marxalad iyo mulka dhexdeeda taagan inaad nabad ku xalisaan inaad isugu qaataan annagaasoo mara khilaafaadka xarunkeeda u qararaynaa waxaad u haynaa waaye aragnimo dhibaato waxa leedahay waxaad ugu dadu aanu ku waaninaynaa madaxda badan ee dowladda deegaanka Soomaaliyeed in ay arinta dejiyaan oo waan iyo isu xirtaas ku dhameeyaan waayo iyagu waxa duwan yihiin Soomaalida kale oo Soomaalida kale waa dowlad gaar ah jabuuti waa dowlad gaar ah meel taagan Soomaaliland Soomaaliya hatta kuwa kale meel ku nool jira dowlad deegaanka Soomaaliyeed Soomaaliya oo dhan baa ku dhaw cid walba xudud bay leeyihiin wana go'aan wada sameeyaa haddii dhibaato ka dhacdo wada sameeysa sidaa darteed waan u diin soo ducaynayna nabad oo ku garab taagannahay in arrintan dejisaan oo ilaahay idin ka asafartaan bal ku ducaynayna idin kula baaqayna aad iyo aad oo maasaati wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh